ان يكون ikudow 500 oo arday oo kamid ah kulliyada waxbarashada jaamacadda umada Soomaaliyeed ayaa ololaha isxaqaan kaga qayb galay iyadoo ay hoggaaminayaan maamulka sare ee jaamacadda ardada ayaa socod ka soo bilaabay xarunta dhexe ee jaamacadda egas kulliyada sharciga ee degmada Xamarweyne waxana ay wateen qalabka loogu talagalay dhismaha isla markaana ku luuqeynaya haas hawleedka shaqo garista inta kadib waxa ay dubba bilaabeen shaqadii waxana ay isku qaybiyeen dhowr xarumood oo kala ahaa xarunta tiyaatarka qaranka madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka gudoomiyaha jaamacadda umada Soomaaliyeed professor maxamed axmed jimcaale ayaa sheegay in halku dhiga jaamacaddu uu yahay dib u dhiska dalka iyo dadka dhismaha dalku waxa uu isugu jiraa laba qaybood qayb waxa waaye qofkii bini'aadanka in la dhiso oo qof macno leh in la soo saaro qaybta labaadna waxa waaye dalku mashaariicdiisa horumarineed dhismaheeda in laga qayb qaato marka jaamacadda umaddu waxay labadaba ku howlan tahay inay labadaba ka qayb qaadato barayaha murtida iyo wacyigelinta qaranka abwaan cismaan cabdulaahi gure ayaa si weyn ugu mahadceliyey shaqada ay maanta qabteen ardayda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda umada soomaaliyeed in ku dhow 500 oo qof waxay ahayd ciidankii ugu badnaa ee tiyaatarka ka howlgala ayay ahaayeen waxaa la yidhi ruuxii waxbartaa ilaahay ka boqo waddankiisa badbaadsi marka waa ku faraxsan lahay guddoomiyaha jaamacadda iyo dhammaan ardada jaamacadda waa u mahadcelinaynaa waxaana leenahay rabbiya awood mudan rasuula adeec mudan waalida isxaan mudan ardaya tacliin mudan macalina abaal mudan dhanka kale waaxda nadaafadda ee gobolka banaadir ayaa iyaguna shaqada xarunta madxafka qaranka kaga qayb galay waxaana ay dhismaha xaruntu hadda u muuqataa mid si wada jira looga shaqaynayo maanta waxaan ku faraxsanahay inaan joogno oo aan ku sugannahay maxaa la yidhaahdaa xaruntii madxafka qaranka oo shaqo xoog leh laga wado waad aragteen ardayda jaamacadaha ka soo qayb galay dowladda hoose waaxda nadaafadda ka soo qayb gashay aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay anigoo agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta dowladda hoose xamar inaan uga mahadceliyo dhammaan intii ka soo qayb gashay dad labada qofood ee shakhsiyaadka meeshan ku sugnaa ismaaciil iyo maryan oo ayagana si fiican noo soo dhoweeyey sagaalka kulliyadee jaamacadda umadda ayaa midba maalin ay soo gelayaan shaqada waxaana maanta bilaabay kulliyadda waxbarashada iyadoo ay xusud mudan tahay in kulliyadda caafimaadka ee jaamacaddu ay joogto u yihiin adeeg bixinta caafimaadka cidda uu dhaawac fudud u soo gaaro cabdirasaaq xaaji saleemaan warbaahinta qaranka magaalada muqdisho